Xildhibaanka Galbeedka Ismaamulka Wajeer Mudane Yuusuf Maxamed ayaa maanta beeraleyda Galbeedka Ismaamulka Wajeer waxa uu ugu deeqay geedaha dhala miraha muhiimka sida geedka cambada iyo sidoo kale afakaadada, iyadoo cambada iyo afakaadada Ismaamulka Wajeerna looga keeno Garis, Moyale, Nairobi, Meru iyo qaybo ka mid ah dalka Kenya. Tani ayaa waxa ay dhiirigelin u noqonaysaa beeraleyda Galbeedka Ismaamulka Wajeer, maadaama guud ahaan Ismaamulka Wajeer aanan laga helaynin beero lagu abuuray miraha afakaadada iyo sidoo kale cambada. Dadaalkani uu sameeyey mudanaha Galbeedka Ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay dhiirigelin ballaaran u noqon doontaa dadka tacbashada beeraha sameeya ama beeraha wax ka soo saarto, kuwaas oo aad ugu farxay geedaha maanta loo qaybiyey. Dadkii la gudoonsiiyey ayaa u mahadceliyeen mudanaha Galbeedka Ismaamulka Wajeer iyaga oona sheegay inay tahay mas'uulkii ugu horreeyey oo beeraleyda soo garab istaago, halka sidoo kalena ay carabka ku dhufteen in xitaa aysan ka warwarsaneyn lacagta fiiska ee carruurtooda iskoolaadka ku jiro oo ay ku seexdaan kuna soo toosaan ballantii uu u qaaday Xildhibaanka Galbeedka Ismaamulka Wajeer. Magacayga waa Yuusuf Shariif Ibraahim, shamanka beeraleyda Giriftu Farmers Association. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay arrin aan aada ugu faraxsannahay. Geedo oo seedlings oo ka kooban camba iyo avokaadada oo ay kala yihiin cambada xisaabtooda 1000 geed, avokaadadana ay tahay 5000 geed. 6000 ayaa maanta noogu keenay. Mahad weyn waxaan u celinaynaa dowladda sare oo national government adaha oo madaxweynaha ugu weyn yahay, iyo khaasatan Xildhibaanka Mheshimiwa Yuusuf Maxamed Farax oo Wajir West oo noo keenay. Marka hadda waxaan meeshan iskugu imaanay in aan maaragtay beeraleyda u qaybino ama gobol ahaan constituency-ka meeshii beer ay ka socon karto aan ugu qaybino. Aan iskugu imaanay meeshan aad iyo aad baa loogu baahnaa. Marka mahad weyn waxaan u celinayaa waa sababta codsi kale waxaan codsinaynaa markaan meel maaragtay khayraad uu jiro dhib lagama waayo. Hadda aad iyo aad waxaan u codsinaynaa maadaama shidaalku uu aad beeciisu uu qaal u yahay, dadkana saboolnimadiisa ay iska badan tahay, waxaan codsinaynaa solar system wixii musaacadoona na siinay. Aad waxaan u codsinaynaa beeraleyda in lagu caawiyo solar system. Ana waxaa la yidhaahda horta Cabdi Sheekh Maxamed oo Cabdi Sanaan lagu magacaabo. Ani maanta waxaan mahad u celinaynaa Mheshimiwa Muliro oo maanta geeda oo intaa soo geedo 6000 noo keenay. Amaad u celinaynaa waa u baahneen, zaid u baahneen. Wali haddana hadda wali waxaan sii baahanaa liinta, liintana u baahanna maadaama ay zaid ay meeshaan ay ka baxda. Waxaan rabnaa liintana iyadana maarata inay maarata nagu sacdeey. Mahad weyn oo amaama ana maanta reer Girif aan wakiilishayna oo reer Girif ahaan ah farax oo maarata aan la faraxsan yahay maadaama aan helnay beeraleydi arrimahan oo beeraha aan helnay. Mahad aan celinayna waxa hadan ka horaba hay'ad uun oo soolayaasha iyo maarata geeda yarmowgi waxa weyn oo ana maanta macaal maarkana si hadda maantaan aan geeda u helnay. Wali hadan ka hor waxa maran helnay malaha magaalo, laakiin hadda waxaan noqotay qofkii ugu horeeyay oo nagu caawiya arrimaha beeraha geedahan. Waa geedahan waa zaid hanuun laga meelay inta waana lacag ay u baahan tahay. Mahadan u celinaynaa laakiin liintana nagu soo sacday. Midda kalena waxa waaya arrimaha soolaada midana ceelasha ay bari ay marad jireetiyaasha ay qarash nagu direen. Waxaan u baahanahay inaan marad arrinta soolaana madaxaas ka jeeyo. Waana mahadsiin neeha run ahaanta magala maanta farax weyn baan u aragnay noola keenay abuurkan oo ka kooban camba iyo avocado. Waana shayga aad iyo aad looga mahadsanahay maadaama hadda waqtiga roobka ay tahay. Aad iyo aad baan ugu baahnay run ahaanta magala dhahana wax badan oo wax wayna soo martay, laakiin qof beeraha xaggood wax nagala qabta oo mashruuc noocaana keeno oo camba iyo avocado wada oo beerihii ku abuurtay free dadka maanta kulli aad baan ugu faraxsanahay. Taas wili ma arkayna umaynaa waa ninkugu horrey run ahaanta magala dhaha beero dad badan baa wax abuuray sida horumas dadkii reeray baa ay qaban jireen reeri waa ay dhamaadeen, laakiin hadda
dadkii waxay niyad ku hayaan inay beer la abuuro abuurku noocana ka waan u baahnaa wiil wax badan u sii baahnaa waan codsanaynaa insha Allah maxshimowaga oo national government loo jira ee county wixii loogu soo dirgaan wiil abuur baan u baahnaa waxaan kale ku sii diri ma galay run ahaantii ma galay xil dhabaankan hadda maanta ku jiro oo loo qaar Mr. Yusuf Osman oo malinow ku magal dheer dadweynaha ma galay meel isku maadaan shayga hadda laga hadlo waa baasriba wallahi run ahaantii hadda kale isku la furi doona inkastoo hadda waqtiga la furay gadaal loo yiri dhigi run ahaantii ma galay wasaasiga awl stress badan ahaan jiray hadda baasri ahaan ma galay masaasi kasta ma galay suuq walaal waxa insha Allah war 8,100 إلا حزن إلا حشلانة إنتو دوم قليوة ولينا ما صبر أولوك أبو بغا شنقر أفركم أحسان لي هذا هو الشيء اللي يابه أولوك هذا فو مونك جوري كيف فو مفوك جوري سداد كل إبغل إلا حزن إلا إنتو دوم قليوة أحسان لي وأمرك موريز والله وأنك فرح حسنا مركا نياو وحارنا محشموا أساس أنا أصي والله والله ما دام وساسي قلنا هلنا أنا وساسي قاعد أنا وسترس كبدنا إنه هاي وحيد ما دام حولين قبل جرنا هنا قدر ما ذين حتى وساسي هلا ما قال الله كل واحد نسي ما ذا تدوينا فلو كدر بعيا جو رح حالة كبر إنه سكول كبر ما قلت زويدي سكول ولا فرا استرس عنده وين جري لكن تروح استرس لي لابا ملا سبب تا وين هو هلا وحوي باسري وابا وابا هلا نبي باسري أت بانو هلا وكم ما تيجي ما شو وانا خف كوري إن شاء الله سنة سيدال إن شاء الله وقتك يحل لي كامبين اللي قالنا أنا اللي قرسي مرعي وحرد إبراهيم ويجاوز أربجان وحان أغبهنين وعان هلني أبور وأبور أنو بهنين وحان عدسانينا أولو هرتو إلها كما هدلي وحول بوحي إماد إلهي حقي سنبايكي إمادا إلهي مبانقوم هدينينا كدب بحي مارتي إنتاس قرش من باقي لان عدس من باقي لان وحي مارت السيادة هون هلنا ما تحضين أي وحي نسو كردية نبيك أنكم ما هذين هنا ما عيق وكهي هذا إن شاء الله تاون ألمين قريبتو ما أنت حفلة ما هنشكوكي ما أني مشروع أو جيدة لابورايا أو ما أنت نبيك وجيه وست مشيمة موليرو أسكو بحي وجيه وست تدبكن لحكن أوجيت marka aadad u maasan yahay arintaas oo munaafaad la oo amba iyo avocado asku ku dhex jiraan marka mahadweynaan u celinayna marka waxa kale oo ciladaha oo na haysta waxa kamid ah beeraha ina xogaha biyaha noqdo ceelasha loo qodo dadka oo dadka tawareeda oo generatorayaal loo saara solar loo saara dadka boholso loo qodo marka sidee beeraha marka baahida looga baxo aniga waxa la ilaahay abdi abdullahi abdille consensus coordinator wajee west xafiiska mashuma yusuf farax maliro aan ka shaqeeya oo na ka socdaan ilay baan wa fijimanta inaan intaas kugu imaana maantana waa waqtiga geedaha la abuuray dawladda sara oo ka soo shaqeeyay mashuma wuxuuna keentay 6,000 oo geed 5,000 avocado iyo 1,000 ambe waxaan mahad ugu celinaynaa hadda mashuumaaga kulay 6 gobol oo wajir ka kaaban tahay meesha laga helay 6 kun oo geed wajee west kilixway consensus kala ma jiraan marka intaasna waxay ku imaaday dadaal aad ka keenay mashuumaaga meesha as joogo iyo xafiiskiisa waxaan ugu deeqay in gobolka wajee west ay geedo ay ka baxaan ama ay ku abuurmaan oo laga helo mare waa mahadna ugu celinaynaa waxaa kaloon in sheegayna oo xafiiskana aan maasay as aga shaqeynahay sidii sa dhowtay damba kuwan hadda la soo bilaabmaan wax kale ka weyn ay u imaadaan dadweynaha looga caawiya beeraha iyo dibka beeraha ay keenaan oo maaragtay looga shaqeeyay waxaan in ku waxaan ugu dhahay inay maanta wajee west kilix 6,000 oo geed ay national government u soo dhiibtay through his initiative waa arin asaga naftiisa loo mahad celiya geedihii iskeenay giriftu kala xamseenin waxaan u qaybinay giriftu iyo hadaado sub county loo kala qaybi hadaado ilaa cali masaajida ay gaaraysaa ilaa garse ilaa mahasahay cadbool giriftu waxay gaaraysaa ilaa iyo waagala ilaa iyo arbajaan marka nin walba waxba soo gaari doono
magaalada Giriftu kulli lagu maqaybinay constancy ida loo qaybi markaba waxaan mahad iyo beerleydu waxa u baqa madama wax yar sano kulli loo keenay inay horta geedahi shalay la keenay ay biritu saalo u noqdaan dabaraac laga soo raaca wixii la keenay ay baxaan si ay ku howlshaan muru ugu helaan biri wax kale ka weyn bas xafiiska ugu soo daaq Naweza kuipanda na wale wengine tunawaomba ikiwa kila jamii inaweza panda miti kuanzia 50 kwenda juu ili tuafikie yale ambayo serikali yetu inahitaji. Ningewaomba wote kana miti hiyo waweze kuipanda na kuikuza ili iweze kututolea matunda kwa sababu miche hii tumepewa ni ya matunda. Tumepokea miche hii 5000 kutoka kwa Wizara ya Kilimo na Mifugo ambaye tumeonekana Wajia West tumeweza kuwa tukipanda miti kwa njia nzuri na ndio maana tuliletoa miti hiyo ya matunda ili tuweze kuipanda. Kamati tulio nayo hapa kila mtu amepewa jukumu ya kuhakikisha miti ambayo wamepewa imewazwa kukuzwa, kumwagiliwa maji na kuweza kukua. Tunajua sehemu hii yetu ni kame na maji yanakuwa kidogo, lakini wale walio katika na mashamba na wako na maji tunawaomba na tunawahimiza wakuze miti hiyo kwa kuimwagilia maji na baada ya mwaka moja, miwili ama mitatu tutaweza kupanda kupata matunda ambaye itaongezea vitamini kwa watoto wetu. Ni hayo tu, mimi ni kumuomba muweze kupanda na kukuza miti hiyo. Sikastaba ha noqote mudanaha galbeedka ismaamulka Wajeer ayaa wado dadaal ballaaran isagoo 27 ee la soo dhaafay qalin bilaash galbeedka Wajeer ka fuliyay, halka sidoo kalena beer laga dhagax dhigay galbeedka Wajeer taasoo noqonaysa mid ugu horeysay oo lagu xanaaneeyo xoolaha, sidoo kalena hilibkooda iyo maqaarkooda la doonayo in laga suuq geeyo galbeedka ismaamulka Wajeer qaybaha kale ee dalka iyo caalamka. Muawiye Geelahaajir, Wajir Community Radio, galbeedka Wajeer.